madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa maanta wuxuu ku dhawaaqay in dowladdiisu gabi ahaanba joojisay dadkii waddankan qaxootinimada ka soo codsanayay ee derbiyada ka soo boodayay ee tahriibka ku imaanayay in aan la sii doonin wax waraaqaha inaan la sii doonin inaan la qaabili doonin inaan macnaha maxaa la la aqbali doonin hadda iyo wixii ka dambeeya Today I'm announcing actions to bar migrants who cross our southern border unlawfully from receiving asylum. Migrants will be restricted from receiving asylum at our southern border unless they seek it after entering through an established lawful process. And those who seek to come to the United States legally, for example, by making an appointment and coming to a port of entry, asylum will still be available to them, still available. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي سو دوادا madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa maanta wuxuu ku dhawaaqay in dowladdiisu gabi ahaanba joojisay dadkii waddankan qaxootinimada ka soo codsanayay ee derbiyada ka soo boodayay ee tahriibka ku imaanayay in aan la sii doonin wax waraaqaha inaan la sii doonin inaan la qaabili doonin inaan macnaha maxaa la la aqbali doonin hadda iyo wixii ka dambeeya arrinkaas oo faahfaahsan ayaan inshaallah hadii laad macaaw rabo inaan la wadaago laakiin waxaan ka codsanayaa youtube-ka iyo facebook inta waan hilmaamin waayadan video soo ma aanan dhigin malaha wejigeyga iyo wixii dhawaaba hilmaameenba videoga distribution kuma sameynayo marka waxaan ka codsanayaa inaad video sii laa garaysaan inshaallah hadii laa misiina share garaysaan madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa maanta wuxuu saxiixay executive order amar asaga kasoo baxay ama decreto madaxweyne si aad u taqaano oo lagu mamnuucayo waraaqihii iyo documentska la siinayo dadkii derbiyada kasoo boodi jiray si aad ogsoontiin mar dhexe dowladda Mareykanku way fududeysay oo dad ayay u weysay process gareeya ama dadkii macnaha maxaa la wareysta markay u weysay kadib systemkii oran ayay mar dhexe iska fududeysay dadka waddanka iska soo gelayay maxkamad ayay dalbanayeen ama codsanayeen kadibba waxaa la siinayay si fudud loo fududeeyey waraaqaha shaqada oo dadku iska shaqaysanayeen kadibna qofku wuxuu sii process garaysan karaa green card-kii iyo macnaha maxaa la deganaashii waddanka Mareykanka iyo process-kaas ilaa citizenship-ka uu ku tago laakiin hadda madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa joojiyey executive order ku joojiyey maanta madaxweynaha ayaa si iskiisa wuxuu usoo saaray decreto madaxweyne waayo decretada madaxweyne waxay ka mid tahay waxyaabaha wax lagu joojin karo ayay ka mid tahay si iskeeya ayuu yidhi waxaan u qaatay maanta inaan xuduudda ka xiro dadkii soo geli jiray oo aan u golaan qof aan waddanka Mareykanka loo ogolaan oo aan bannaanka isugu jooga looga soo ogolaan inuu waddanka Mareykanka soo gelin oo aan sharci gudihiisa lagu siin oo aan waddanka Mareykanka sharci gudihiisa lagu siinin marka wuxuu leeyahay waa inaad bannaanka kasoo codsataa executive order-ka cusub wuxuu leeyahay bannaanka kasoo codso bannaanka adoo jooga ha lagu aqbalo kadibna meeshaasa lagu soo dhaweynayaa laakiin kulli hadda kahor waxay bilaabeen application ay bilaabeen applicationki a shaqeyn waayey oo macnaha maxaa le wax shaqeeyo noqon waayey wax si dadkii loo kala yareeyo culeyska loo kala yareeyo qaadiyaashii iyo dadkii immigrationka ayay waxay bilaabeen maalmo dhexe application noocaasa applicationkii ayaa shaqey waayo isxiray oo macnaha maxaa le dadka xitaa internet mooda haystaan dadka qaaraan mobile la haysan dadka qaaraan magaalooyin joogin oo xuduudaha iska firirsan marka wixii yaa shaqey waaye haddana qaabkii u eeg ayaa waxaa laleeyay haddana waa inaad bannaanka kasoo codsataa runtii si ay macquul u tahay marka macnaha maxaa ladhahay ma sawiran karo hadda ulajeedku waxa waa bannaanka kasoo codsa lagu leeyay waxa waa xare qaxooti gal un xare qaxooti markaad gasho sida kenya oo kale uganda oo kale waddamaas xare qaxooti markaad u gasho maxaa dhacay waxaa dhacaya calashaan qofkii in process oo maro fara maro qofkii waraysi laga qaado howshiisa saasoo kale xare qaxooti u gal un waay marka waxaa la adkeeyey dadkii derbiga kasoo boodaya sharciga la siinayo waa la adkeeyey haddaad marka ku hawoonaysay inaad tahriib waddanka Mareykanka ku imaato arrintaas waa inaad ogaataa wixii waa adkaadeen hawshii macnaha maxaa lahayey waxaa lagu jiraa xilli doorashaa lagu jiraa oo waddankan Mareykanka waxyaabaha lagu kala adkaado waxaa ka mid a tusaaloo kale xuduudda iyo macnaha maxaa lahay sida loo adkeeyey sida loo ilaaliyo kalaa ka mid a oo weliba topica ugu weyn hadda kore Mareykanka ka ah oo xitaa uu ku eedeeyo ama ku ataago ninkan hadda la tartamayo re-electionka kula tartamayo ama in dib loo doorto ayuu rabaa Joe Biden marka ninkan hadda tartanka kula jira ee Donald Trump waxyaabaha uu ku eedeeyo waxaa ka mid a xuduuddii uu iska furay ayuu yidhahdaa waddankii oo dhan uu beelaha ka dhigay dadaa iska soo gelaya The other thing I say to President Biden, close the borders now.
This is not sustainable for our country. It's not sustainable for our cities. Our country is under siege. This is a violent thing that you've done. And many people are dying. Many, many people are dying. They die on the trip up. They die going through the border. And they die in our country. هذا احتاط وحوكياني ولي دادك إيمانا داد في يوم باحان يولي داد والان أو منتال هسبتال كسو عرري داد ودن كو يدنبيه كسو قلي داد معنى محالة رجي حسا وحي وحوبا كدي ودادان عاديهم بدادك ودن كمرين كيما دا But many of the people coming up are from prisons and jails, from mental institutions and insane asylums. Many are terrorists. You see it. Many, many are terrorists. مركان كان وحاو وعبصدي re-election كيسا اما دور الشديسة ديبو دور الشديسة ايوب وعبصدي ماانتا قوانو مركي ساقدا واقعي اما بلغة فيلين اللهين executive order لحرير حدود كاسو بحيطونا مركا سيداس ايو سميي حدود هدو وحرية دربك هدا كسو بوتو homeless انباد نغدون تا دي آدن هيلين ميلا سوماري ادو شقيسو اد كل حقل بلومتو هدي آدن هيلين اما ولكن يجب ان يكون هناك جوجي تانكي سمعنا ماله ودنك جوجي تانكي سمعنا ماله هذا الشيء سكرين هذا وراقه هيلين هذا وح كوسو كرد لا يسين جيرين على شهادة ان جوجي ده ودنك مراكن كو وح معنا يسمعنا يسمعنا ودنك هاي يديكو جوجو بيرها يسكا فلطو ان معنا محالا كلون كا يسكا بدا ده كلون ما يسطو وبيقا كشغي استعاد وقاتي ان اسكا لح جوجو اسكا لح سعسعو ودوين كسيحو وهم ناوي سمعني سمعله. مركا هذا ده وطن كسب بحيس وما يقان لجوك تام كي جوك تام أرين كسوره هين حتى بكتشوك ولا وطن مراكن ولد كي تهريب كي درب كبوت كي وحيون ولد كي حالة دي وقت كاتي إن سيدي خرماها إن وحالة جاب يعني سبتيشة طبعا دور الشدة كذب لكن حل دور الشدة أنت الوجر أم لا ما يعني وحس كبتير دونا وين كان إن دبلو دور تاي وربا دب دور الشدة سنو حي كحر إنه حدودة een amankeero adkayo oo hadda ilaa waa mid iska furan oo dadku iska soo boodaan oo sharciga la siiyo dadku iska shaqeeystaan oo si caadi ah noqdaan wadankan mareenka waxa jooga dad sharci la'aan ahaa een kontumeeyo sano lixda meeyo sano qaarkood wadadaas ay macnaha maxaa la ku cireysteen dadka mexicaanka ay wadankan jooga een boqolkiiba lixdan ayaa la yiri waa bila document ama sharci la'aan ama macnaha maxaa la haystaan waraaqo ma haystaan een qaran maanta la hadlayo waxay dhahayaan waxay ilaahayaan sidee ku dhici kartaa qof lixdan jir ah ee wadanka Mareykanka jooga 40 sano inuu sharci haysan ay ruuxdu wax naqsiin een 40 sano inuu sharci haysan qof hadda kasoo boodin isla markiis inta waraaqi la siiyay een oo hore ka shaqo galay marka arinkaas ayaa jira walaalayaalow een lacag iska soo qasaarin iska ilaali intii arintu wax iska bedelayaan mid kale waxaa jira wadankan sharciya dadk kale haga hadii aad soo gasho aad islaada inta doorashadu ka dhamaanayso iska sii joog oo wadankan iska sii joog kadibna markii doorashadu ay dhamaato macnaha maxaa la ahay barnaamijyadii la cusboonaysiiyo kadib ayaad insha allah hadii ilaahay waraaqo cusub doontaa laga yeeli maayo oo calashaan marka sharcigu isbedelo waxaa lagu leeyahay sharci aad bajibisay ee lagu leeyahay marka iska ilaali iska joog haddaad tahriibayso xitaa waxaad soo tahriibtaa kadib marka waxaanu ay dhammaadaan oo doorashadu dhammaato oo qaraacdu dhammaato oo wadanku macnaha maxaa la xasilooni karo oo xaaladdu hagaagto laakiin hadd xilligan kale guurka haddaad soo gasho sharcigaasna jiro executive orderkaasi jiro waxa waaye lacagtaadiina waa burburisay wadadaadna ku dhammaan doontaa wasalaamu calaykum waraxmatullah